magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland waxaa maanta wadada weyn ee hormarta madaxtooyada laga joojiyay tagaasida yaryar ee u kala goosta gudaha magaalada Hargeysa waxaana arintaasii ka hadlay qaar ka mid ah tagaasileyda ka dhex shaqeysa magaalada Hargeysa oo kuwan iyagoo ka hadlaya Hargeysa waxaan ka shaqeynayaa taxi driver-ka 17 sano oo buura waxaan u sheegayaa xukuumadda inaan ku ganacsano baabuurta yaryar adeeg badan baa loo isticmaalaa waxa loo isticmaalaa qofku markuu dan leeyahay miyadan loo kaxaysta aroosiyaan u qaadnaa bal aan anigu ka soo wareegay taraafigu way iga celiyeen madaxtooyada horteeda waa la iska soo wareegay saakana nafar aan siday oo kira ahaay oo halka iga degayay nafarkii laamiyay iga degay barta gobolka oo been inii sheegi maayo taasina dib bay ugu tahay dee waayo qofkii bilaadankii wuxuu kareysanayaa taksiga dan uu leeyahay degdega takalifisa kirada waxa weeye dan uu leeyahay baskus ka raac la qof hadaan dan lahayn geesta kale xildhibaan axmed maxamed diiriya nacn oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee soomaaliland ayaa isaguna arintaasi ka hadlay kale waxaa jira shalayna ma halkan ka hadlayay istaag ka hadlayay oo tulman oo la yidhi fitsburg oo leh kun oo inan baa la yidhi ayaa waxalaha wataa magaalada haka gudbina baa la halkaa dhiga magaalo uma talaab kartaan waa khayr sharci darha waa leenahay baarlamaanka uunu geynaynaa waa khayr sharci kii hore wixii lagu eriyey ee maaliyadda ee beelgoon jiray taarikhooyin maa samaynayaayo taarikhooyinka lacagaa laga bixiyo bilaa sharciga halkiibay ku socotaa marka waxaan leenay wasiirka gaadiidka waxaan leenahay sharci uu ma lihid maadaama uu taarikadii soomaaliland wato waan wax uu wadamariskiisii wato oo waxiisii wato in la yidhaaho halkaasuu ku koobno waa khayra sharci waa khayra sharci waan leenahay saaka waxaan ka xumay madaxtooyadii baa la yidhi ma hormari karaysaa meel qaad ahayn idimada maxaa loo fuquuqaya way tahriibeen intii inay tahriibeen bay doonayaan wadanka laga qaa marka madaxweyne waxaan leenahay intii dambena haddaa isdabaracinaysa taadii ku jirtaa laakiin inamadu way wadanka waa laga yaacaya inamadu yaraan masaakiinta ee layidhi waya tahriibin loo bixiyey fitiska loo yeera leeyay halkaas soo mamar kartaan kuma shaqaysan kartaan waa khayra sharci daraboon leenahay waxaa sidoo kale warbaahintu wax ka weydiisay taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka Faisal Xiis waxaana hadaladiisii ka mid ahaa in ay baabuurtaasi ebana baxsanadaa sameeyey waa shanadaho laba qof wax ii badan shanwaa isku raaci karaan shanadana sameeyeen xitaa baabuurtaasi go yaryar oo istaba socdaan oo mudaharaadaya waa kuwii xitaa waxay jibisii gaareen in sarkaal booliska ah oo ciidan wata nabadgelyada xitaa baabuurkooda baabuurka jirta cid u diidtay ina wadaa maraha ma jirto oo meeshii la mara meeshii lagaa mara dawaayna mara meel nabadgelyada ayaa cid wadaa u diidtay ma jirto anagu anagaa shaqadeeda qabsanayna anagaa awaamirteeda fulinayna laakiin waxaan wadaa anaga sio la yidhi halkaayaana maren ma jirto waxbas ma raaci karaan taas waa dembi shalay kuwii la qabtayna waa celiyi qofka hadduu doonaya inuu sifo sharciya waafajiyo intay qoraal qortaa hawgidiya wasiirka arrimaha gudaha wasiirka arrimaha gudaha wuu soo qoraalayaa waxay waxaa sameeya mule laakiin iyadoo aan cidnoogeyn markii baabuurtii soo raaco war waa sharci daro dalku dowlad buu leeyahay sharci buu leeyahay dastuur buu leeyahay wallaahi cidna lagu xishoomaayo qofkii dembigala waa la qabanayaa maxkamadda iyo xilanta awoodda leh ayaa la geynaya xamse jaamic xuseen awowo star tv hargeysa